شركان جرائد مقالة مقدشة عاصمة الصومالي كوغباتي سناتر ليلى أحمد جيسولا يا وحي كهذا شيء شرعي صومري برلمان كيش مريد فدرال كي صوماليا بل سهات نهوريا لحل لبان ندو قولها أقل كسري برلمان كدلكا كاسي أوقار كميدا حلبان ندو أيكا كينينا موشين دليا بوق كدحدا شيء حلبان ندو أقل كسري برلمان كدلكا سناتر ليلو أيان وحي باقي ودرتي قدوميها أقل كسري برلمان كدلكا عبد حاشي عبد الله كاس او دلك ديبديسا كومقان وحا ايدا كدل باتين سيدا هاتن وح لغا بدلا مادام شرعيقان او مهم ايهاي دلك اي دلك شرعيقان او سومري بارلوان كجمهوريدا فدرال كي سوماليا اياه شرعيقو عنق باتين تعييمان اي ماليه دلك سنتر ليلا ايانا وحا اي حستي ان شرعيقان مهم ايهاي دلك شركان جرايد ايانا كو قباتي مقالة مقدشو شركان جرايد مانتو حدارين ايهاي وحي كدعي maanta aqalka sare oo ku saabsan shuruucda maxaan ilaahay sharciyada shuruucda dalka u taala sharciyada hadii iyo jiraale loo soo gudbiyo aqalka sharcigu sidiisaba waxa lagu ilaaliyaa dalka sharciga waxa lagu dhaqaa dalka iyo maxaan ilaahay dadka Soomaaliyeed shuruucda sidaan wada ognahay waxa lagu ilaaliyaa maxaa la yiraahdaa dadka iyo dalka Soomaaliyeed sharciiga waa inaynu sharci iyo shuruuc dalkeenu yeelano wax weeyaan waa fiican tahay laakiin haddana waxaanu leenahay shuruucdu waa inay yeeshaan in ay dalkeenu qayb ay maxaa la yiraahdaa ay yeeshaan in ay leeyihiin sida dastuurkeena iyo xeerarka kale dalkaba u yaala ay yeeshaan faqrooyin maxaa la yiraahdaa أما قضبو محاني دهدا ومدى الصوماليات قضب هبل يو قضب هبل وتستور كأ أو أي ليهين دادك الصوماليات با محالي رهدا حير كاسي وحو دادك الصوماليات با سيدة تستور كين ربان لغي دادك الصوماليات با أيو إلالين أيا لكن هدي مالو والبال كينو أم دادك الصوماليات مد عقابو أه وآن داد إلال محيتي مد دادك إلالين أيا با آن لكينين مشكلة بيتاه in xeerka sidiisaba waxa loo keenaa golayaasha golaha sidiisaba marka la keeno ee wasaaradu markay keenaan waxay soo mariyaan golaha wasiirada waa sax markay golaha wasiirada keenaan golaha wasiirada way soo ansixiyaan golaha shacabka la keenaa sidoo kale way soo ansixiyaan aqalka sare la keenaa in xeer hoosaadka aqalka u yaala waa inuu saddex jeer maro sidiisaba hadii inta ma dhigayo sharci waliba inta la keeno inuu laba jeer maro wuxuu dhigayaa saddex jeer in la akhriyo wuxuu kaloo dhigayaa sideedabana inta maxaa la yiraahdaa waxana loogu keenayaa maxaa ka qaldan maxaa soo saxan shuruucda dalkeena waa in la saxo oo laga saxo maxaa la yiraahdaa dalkeena sideedaba waa federal federalka waa in maxaa la yiraahdaa maamul goboleedada laftirkeeda laga talagaliyo waa in golaha maxaan idhaahdo waa in laga talageliyo shacabka waa in laga talageliyo shirkada maxaan la yiraahdaa ganacsatada waa in culimada diintu maxay ka qabtaa waa in dhinac walba laga fiiriyo waa in xataa diinteedu maxay ka qabtaa diinteen shuruuc badan baa la isku qabsadaa hadii jiraale dhibaato waxayna haysataa in argagixiso dhibaatooyin kala in haysto oo maxaa la yiraahdaa maaliyadeed cunqabateen waa sax inaynu yada laftirkeedu ka yeelano xeer inaynu ka yeelano maxaa la yiraahdaa shuruuc ka yeelano waa sax inaynu ka yeelano maxaa la yiraahdaa shuruuc aynu adduunyada kula tacaamulno dhinacaasna waa sax laakiin waa inay jirto shuruucina ilaalinaysa shuruucina ilaalinaysa oo dadkeena ilaalinaysa iyada laftirkeedu waa sax annagu intaasoo malaayiin baan xil naga saaran yahay oo mas-uul naga saaran yahay maalin walba dhibaatadana haysataa waxay tahay sharci baa la keenay waxa la leeyahay laba daqiiqo ha lagu ansixiyo madaxweynihii baa ordaya waa qalad waxaas madaxweynaha maalin walba in la yiraahdo maxaa la yiraahdaa madaxweynaha daba socda gudoomiyaha aqalka sare waa maqan yahay inta aan hadda xasuusto inta uu maqnaa hadda bil maaha way ka yartaa xeerosaadkiisa laba jeer baa la jabiyey sharci waxaa jira la ansixiyey laba jeer laba akhrisoo keliya maray oo labadii jeer baa maxaa la yiraahdaa laba jeer laba akhrisoo keliya maray waa la ansixiyey maxaa la yiraahdaa kuwo kale sidoo kale waxa kale oo jira maxaa la yiraahdaa maanta tii dhacday waxaaba la sii marayaa in dastuurkii hadda lagu xadgudbo marka
قدوميها وحنقول لها أنا يصدق دق نو سو قاعد يسجل أنت زان برينا إنه جدق دق نو سو قاعد ده تصور كي بحد حالة دي سهلا محاني ده هذا عايز يسعطه سيدو كله وحاط أيام درة شرعي أي كهلين بلشدي صومالية علماء دينكي نا بعدي قرصوركا جنع ستذي اللهم صل على محمد وح جرد كي سومالي دور ما يكال لين بابليك هيلين لو سمي اي كومنتي جو ذا قدر يعني اللي وصل دري محل هذا كومنتي جو ذا وكني هاي اللي وصل دري إن أي محل هذا أي وافقين سنة تردي سوماليات سنة تردي أقل كسر أي ولي بنو ما حد علينا يرهدين الله يلي هو شرعي كليها بابليك هيلين لو سمي الله وشروع ذكرنا إنه محل كهجينه وأنه بلشده وبان دقنو عنو كتلقلينو إن أي هال معلمي هال هبينو كليا دب النقدينو أي دهدين محالي لادا دب كلفرين سبب كستهاكو كلفتو لكن أيام دروين وين بلشدي صوماليات إنت محان ده ريو دي لسوق عادو حتى نوح كمجران لغو تلمام آدي آد بان وحو محاي ديق معاني تشينو تشكي صاب تي في مقدشو.